sanyahay waxa insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu raisul wasaaraha khadka soo galo oo jaaliyada la hadlo haday noo soo raagsho insha Allah waqti dambe ayay joogan laakiin raisul wasaaraha aan caawa taageerayno meeshaan isku nimaani darti niyaa way maxaan ka naqaanaa dad badan oo Soomaali way yaqaanaan oo waa ganiyun aan taariif baa la dhigi kara oo raisul wasaaraha waddanka laakiin si dhib leh ma u naqaanaa xaq ku dhashay xaq ku soo shaqeeyay marka insha Allah taala waxa soo summarize gareeyay oo nala wadaagi doona intu asaga nala hadlay ka hor hadii insha Allah noo soo ragasho walaalkeen Cabdi Kaafi yaan insha Allah ku soo dhaweynaya Cabdi Kaafi soo dhaw السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لما أنا وايد السلام يا مدن يا لي مروين أضياشة علوم هذا دلني هذا هوينك فنانين تا إيو بهذا الصحافة ده لما أنت بوايد السلام يا مرك الله بعدنا وحالين كجمع هالعلم يا كل جيم بكسو قريب قل كينا إيو أشي بدينا يصير قروح ده بضان ده قصو قريب قشان وقت جينا بعد بدو ما هتسنتين sidii aadan idin sheegayba meeshaan waxaan u nimid inaannu talo iyo tusaale iyo hambalyo iyo ducaba aan ugu jeedino ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre Xamse Cabdi Barre inuu yahay ra'iisul wasaaraha ka sokow waa kuma taariikhdu soo way dheer tahay runtii oo ma soo wada dhihi karo kulligiis laakiin waa soo koobay waxa uu ku dhashay magaalada madaxda gobolka Jubada Hoose ahna caasimadda ku meel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubaland magaalada Kismaayo wax reer Kismaayo halkaas ka jooga inta kale reer Kismaayo ma aha u maleenaya Okay, sax rexa wala jawaal badan yahay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu dhashay sanadkii 1973 waa 49 jir waa aabe 8 caruur leh waana ra'iisul wasaarihii 22aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Ar. Magacaasi ayuu qaanaa. Okay. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Ar waxbarashadiisa hoose dhexe sare waxa uu ku qaatay dalka gudihiisa waxbarashadiisa heerka jaamacadeed ama heerka koowaad ee jaamacadeed waxa uu ku qaatay dalka Yemen jaamacadda University of Science and Technology heerka labaad ee jaamacadda waxa uu ku qaatay dalka Malaysia jaamacadda International Islamic University of Malaysia waxaan rabaa inaan xusiyo xilligaas waxbarashada mooyee inta ka yimid waddanka ku sugnaa qibradiisa shaqo ra'iisul wasaaruhu 2004 2005 waxa uu ahaa hogayaha guud ee dalada waxbarashada FBNS wax yar baan rabaa inaan ka dhaho FBNS dalada waxbarashada FBNS hadda markii la joogo dhowr daladood baa ka jirta dalka Soomaaliya laakiin burburkii dowladdii dhexe kadib waa hay'adda ugu weyn ama ugu maartay awoodda badan markii special laga hadlayo koonfurta ee waxbarashada Soomaaliya gacanta ku haysa haddana waa hay'adda koowaad oo waxbarashada Soomaaliya markii hay'adda dhahan la dhaxtago ay hoos tagto waxbarashada Soomaaliya 2012kii 2017kii waxa uu ahaa xogayaha guud ee xisbiga talada hadda haya ee UPD ama midnimada iyo nabadda iyo horumarka waa xisbiga uu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ka soo wada jeedaan waxyaabaha kale oo ra'iisul wasaaruhu kaga gedisan yahay ra'iisul wasaarayaashii horeeto ama xukuumadda ama dowladda hadda jirta ay kaga gedisan tahay tii horeetana waxay tahay waa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hal xisbi ka soo wada socda oo hal xisbi ka soo wada galay markii hore isku xisbi ma ahaan jirin waxa ugu badan ee isqabsiga ama khilaafka keeni jiray taas qayb bay ka ahaan jirtay waxaan rajaynaynaa Ilaahay inaan ka baryeyna inay taasi dhicin meesha ay ka baxdo 2014kii 2015kii waxa uu ahaa la taliyaha arrimaha maamulka gudoomiyaha gobolka Banaadir xilligaas Muqaaba ahaa gudoomiyaha hadii aanan qaldanayn waxa uu ahaa la taliyihiisi wixii uu ka qabtay maamulka gobolka Banaadirna waa cadeyd oo waxaad wanaagsan bay ahayd
markaan eegno meesha caalamku joogo ee aan iigsanayno inaan ka daba tagno iyo waqtigan aysana runtii aan dhihi karno wax badan baa ina sugaya. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo yar kor istaago. Qodobka koowaad mahadcelinta kadib, waxaan rabaa inaan idhaahdo maanta waxaa hor yaalla dhowr arrimood waaweyn. Waxaana hor yaalla inaan sideenii kusii jirno oo nooceenii aan ahaano soddon sano aan ku jirnay oo ila meeraysaba ahaa iyo inaan si seriously intaan u fakarnay inaan horu dhaqaaqno. Annaga waxaan garanay in horey loo dhaqaaqo, waxaan garanay in siyaabihii hore ku soconnay gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed bayna wax laga bedelo. Waxaan raadinay maxaa ugu dhib badan oo ina haysta oo aan la dhaqaaqin aan hayso tunsano oo aan sidii la rabay aan ugu dhaqaaqin aan ahay. Maxaa laynoo ilaaliyaa oo annagu aan isu ilaalin laanahay? Maxaan isku haysanaa? Maxaa 4.5 aan u dhex fadhinaa? Maxaan doorasho xor iyo xalaal ah oo qof iyo hore u qaban laanahay? Maxaan dastuurka u dhammayn laanahay? Maxay dadkeennu baahi ugu dhimanayaan qarniga la joogo? Intaba maxay dadkeennu ay weli qaxooti ugu maqan yihiin adduunyada dhaafeeda? Maxaa waddankeennu sidan u eg yahay? Intaasoo dhan markii aan runtii aan isla eegnay, waxaa loo soo baxay waxaa jawaabtu inay tahay mid qura, taas oo ah waxaasoo dhan waxaynoo sameeyey oo amni darada inagu riday oo dib u dhaca inagu riday oo waddankeenii iyo dowladdeenii 91 burburiyey waxaa weeye waa heshiis la-aan. Waa inaynan inagu heshiis ahayn. Sidaa darteed waxaan taagnay calan la yidhaahdo Soomaali heshiis. Number one. Number two, waxaan aragnay in
aan talaabo la qaadi karin haddaan amniga la sugin oo nimanka dalka in badan oo ka mid a meelo badan oo ka mid a haysta aan la isdhaafin. Waxaan isku dhaafi karaa inaan inaga heshiisnahay. Waxaan isku dhaafi karnaa sida hadda in badan aad waadna ogtihiin, yani nimankaas waxaa la dirirayay wuxuu ahaa askari Soomaaliyeed oo intuu duulo keligiis waxay soo kala mutaaba ay soo arkayeen, laakiin shacabka Soomaaliyeedna dagaalka kuma jiro. Government institutionska xataa dowladda waxaa laga yaabaa inaysan dagaalka ku jirin, oo markii uu wasiirku fadhiyay xafiiskiisa inuusan warba ka haynin wadiskuwin on oo saaka dagaal ma dhacay. Shabaab adunka yani mala dirirayaa, askarteynu mala dirirayaan, maxay u baahan yihiin? Waxaa dhici karta inuusan aad buu fakareen wasiirkii inta ka hooseysana waa sidaas. Shacabka iska dhaaf qaybahooda kala duwan, culimmadu dagaal kuma jirto, businesska ama ganacsatadu dagaal kuma jiraan, bulshada Soomaaliyeed waxaad moodaa ay neutral ka ahayeen inay dagaalkan ayaga uu ku socda aysan fahamsanayn. Sidaa darteed waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad oo aad idinku kow ka tihiin inay u diyaar garoobaan si midaysan inaan isooga xorayno nimankaas dhibka badan ee dadkeennii iyo dalkeennii runta qabtay ee meel walba gooyey ee dadkii baahnaa ee gargaarka u baahnaa xataa cunto in la gaarsiiyadiin. Waxaan qabaa intaas markay dhacdo inaan xaboobi karno. Waxaan qabaa inay lagama maarmaan tahay in ay dadka Soomaaliyeed dagaalka si midaysan u galaan oo ay nimankaa iska xoreeyaan. Insha allahu dowladda cusub oo aniga prime ministerka ah waxaa ka shaqayn doontaa in ay dalka xorayso kana xorayso nimankaas, geeska geesna ay dadka Soomaaliyeed iyagoo midaysan ay nimankaas isdhaafiyaan. Waxaa laga geyn waayay waxay keentay in waxyaa laada cuntada adduunka laga yaabo in la waayo diyaarada lagu qaado, sababtoo ah baabuur laguma geyn karo. Diyaarada inaad ku qaado aqasaba, diyaarada markaad ku qaadana waxaa diyaaradda saaran iyo diyaaradda koostiga ee kuu kalifayso waxaa laga yaabaaba in koostigeedu ka badanyaa lacagta aad ku bixinaysa ayada ka badan tahay. Waxaa intaa kasi daran meel kasta air space male, dee meel kasta laguma degi karo, diyaarada kuma degi karaa. Sidaa darteed dadkeennu waxay la rafaadsan yihiin baahi, waxaana inta badan ugu wacan dhibaatada ay nimankaasi hayaan. Waxaa ogtihiin xataa beerihii la beertay inay diideen oo saddex jeer bay tags ka qaadaan, marka la geed qaadayo, marka beerta la abuuro, iyo marka beerta go-hayso lasoo goosanayo, saddexdaba lacag bay kusoo rogeen. Dadka deedna markay khasaaradu ku noqotay oo ay waxba beeran waayeen way iskaga soo dareereen, waxay noqdeen IDP camps, waxay soo degeen magaalooyinkii soo aadeen. Marka dhulkii beeraha lagu beeran jiray dadkii beeralayda ahaa kulligood intooda badan way iskaga soo carareen, waxaynan joogaan magaalooyinkay soo gareen. Marka nimankaas halistaas ayay ku yihiin, xataa oo wixii dee food insecurity waa hadda jira. Waxaana asalka ah awalba inagu cid karaa dee si kale waxaa ku tiirsanay waxay dadkeenu gacmahooda ku soo beertaan, marka culayskaasna waa jira. Waxaan markaa halkan uga baaqayaa runtii dadka walaalahaya ay meeshaas jooga, ee halkaa farxaa oo sharafta leh ee meesha fadhiya, waxaan ugu baaqayaa in laga soo qayb qaato. Awalba waa ka qayb qaadan jirteen, runtii wax badanna waad badbaadin jirteen. Waxaan haddana idinku baaqayaa in shacabka Soomaaliyeed gargaarkiisa in laga soo qayb qaato, in la badbaadiyo. Haddii aysan jirin meel xataa gaar ah oo aad u xisuu geysaan qof walba deegaankii uu ka yimid iyo dadkii uu ka yimid in uu dib soo fiiriyo wixii uu ka geysan karo mucaawaradooda inuu ka geysta ayaa idinka codsanaya. Ugu dambeyn runtii waxaan rabaa inaad nala qaadataan mabda'aas ah Soomaali heshiisa meel kastoo joogno, waxaan rabnaa inaan heshiino. Siyaasadaha sometimes waa lagu kala duwanaan karaa waxyaa weyn, dadka Soomaaliyeed khilaafaadka way ugu badan yahay. Waxaan rabnaa wixii hogu jiray oo dhan inaan bannaanka iska dhigno. Waxaan rabnaa inaan waxaanaha Ilaahay baa inaga dhigay dad mida oo walaala.
dalkiina soomaaliyeed sharafta leh Iraaniya afkiina soomaaliyeed na Iraaniya aad iyo aad u mahadsantihiin runtii waana idin ka mahadcelinayaa marnaba dadaalka aad samaysteen iyo jacaylkiina iyo darjaha